شركه نجرايد وزير وزاره الماليه ده حكومه ده فدرالكا هي سوماليا او كو قبتي غدها وزاره الماليه ده جمهوريه ده سوماليا ايا لغاغا حدلي ارمها دخالها اي دلكا ماركا اسكو ودا غيسو دي دي سوت كا مانتا امتحانات دي لا نغا قاد اي ان سو دمهين 500 مليون وي كو دودانت waxaa weey 472 مليون يا 472 مليون قار مشاريع يهين قار كب يهين qaar capacity building yihiin oo isku jirjiraa ayaa dalkan la siiyay ya oo aan ka wada qayb gali doono habka loo maalgintaas u soconayso ayaa dalkan la siiyay oo talgaas ku qoran tahay tuugna ma xadi karo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Bayle ayaa shirka jiraayid ku soo qaaday lacagtii dhawaan bangiga adduunka uu daaqay Soomaaliya sodonkii sano ugu dambeeyay waa first time qolada ay dhalaydaa ay Soomaaliya lacag soo saaray waxa kale waxa ay ka yimeen meelo kale World Bank oo manage gareeyay first time waxa kale ah ayadna waa first time wadan deyn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank oo siiyo lacag deeq oo inta leh first time waxa la yiri waxa waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudbteen waxyaalihii la idin ku tala waxyaalihii la idin qabta habkaad uga soo gudbteen ayaa halkaad joogtaan iyo serious ka tiina arrimahan iyo commitment dawladda ay leedahay madaxweyne prime minister government everyone ayaa la yiri sad raadid ayaa lacag la dhisi wax qarsoonna ma wax la leexleexin karana ma 60 million ayaa la soo lixdan ay keenay ayda waxaan halkan ka sheegayaa khald baa meel ka dhacay baan u maleynayaa lacagtani deyn ma aha waa deeq weyn read my lips waa deeq weyn deyn ma qaadan karo hadii meel baa lagu soo qoraynaa waa un khalad un typographical error weyn sidoo kale wasiir Bayle ayaa ka hadlay arimaha shaqaalaysiinta dhalinyarada Soomaaliyeed shaqaalaysiinta dhalinyarada waxaan ka dhawaajiyay anagu in baahi weyn loo qabo in la shaqaalaysiyo dadka dhalinyarada la shaqaalaysiyo in iskuul la geeyo dhalinyarada kale ma aha qofka soo Soomaaliyeed in loo fududeeyo yaani shaqaalaysiin macnaheedu ma aha inuu dawladda loo soo wado shaqo dowladda loo soo qaata kama ya waa in adduunka la fura waa in business ka la fura waa in investment la fura investment yimaada waa in dhalinyarada jaamacada ka soo baxday business ku business ka shaqeeyaan waa in furan karaan business waa in engineers ku furan karaan meelo dadka business ka qayb gali karaan yaani waxyaalo badan inagu waxa maskaxda ku aynaan oo detail waxa weeye todobaadkii hore ayay hay'adda caalamiga ah ee lacagta ee IMF ta waxa ay sheegtay in kobaca dhaqaale ee ay sanadkan filayso uu yahay 3.5% kaasoo ka duwan kii sanadkii hore oo ahaa 2.5% iyadoona uu dalka kasoo kabanayo abaaro ku dhuftay sanadii 2017 Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable